لمان ما تشرفت هالك جوكتين يبضع على قرنك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كذب وحما أنت أما عاوة شرف وين نوعه إنك كسوتينه لحي الله باتنا أخويهن أو تعليم تعليم صوت بيرسانية أو دير أي نسيسي دالك تايوان أو أم ببحضون إن شاء الله مالمه دو dalka Taiwan inaanka ku sagootino aad iyo aad bay dhamaantiin baynu farxatay iyo sharaf badan wixii mahadnaq iyo dardaaran ahaa waxaan la qabay madaxdii ugu horeysay oo waxaan caawa ka idhaahdo anigu hadalka waxa la yiri intii laga tagay baa la idhaahdaayeen wax laga tagay ma jirto dardaaran iyo mahadnaq iyo martaan sagootin oday reeru weyna baa leeyahay wuxuu dakalayaa oo markaa u shaay soo gabagabada ducada uu kale yahay ee ducayo baa xaaray aniga ducayo oo bay hadare hadal laga tagay oo la idin dhimanay ma jirto hadaa tiin aan dadii ama jaamiciinti aan ka tagayse maanta insha Allah anigu waxaan ku daa idin qataa ducada yani qabsan waan ducayna oo ku talabaad inaad ereyada qiimaha badan leh ee madaxda jiray inaad guntantaa oo aad yani maskaxdiinnaay raad ku reebto oo inaad qaran ka tagteen qaran oo soo noqonaysaan oo wax soo baraysaan intaa unbaa muhiimadda weli tahay qarankaana sawirkiisa aad idinkaasi dabakaa maradaaga tagteen sawirka idinka lagu arko ayaa qaranka Soomaaliyeed u qiimeynaya kaas baa bii time ka marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad mastaxaad waxaan u mahadnaqaynaa dawladda Taiwan mishanka halkay noo jooga runtii oo mishan aad u qiimo badana iyo xukuumadda Taiwan muddada yar ee nala joogtay wax badan inala qabatay saa sheegteen aad iyo aad baan mar labaad iyo mastaxaad u mahadnaqaynaa anoo ka xukuumadda ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay xidhiidhka si xoojino mudnaan gaarna siino inay iyagu waxayna siyaar mahayne inay iyagu ku dheedo fursadaha Soomaaliland yaalla ka faa'iidaystaan ayaa ku siinaynaa mudnaan ku siinaa hadii alla ka dhigo oo diyaar mahay kuna soo dhaweyna inay ganacsatadoodu ay keenaan oo dalkan maalgashadaan fursadaha diin ee wala taabin inay maalgashadaan ku soo dhaweyna ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.